Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa dhagax dhiga xarunta wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo dib u dayactir ballaaran lagu sameynayo. Sanduuqa horumarinta dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo wasaaradda qorsheynta, arrinta oo qayb ka ah heshiis ay hore u wada gaareen labada dowlad ee Qatar iyo Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Xuseen Ceelaabe Fahy oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyay qaabkii ay hore ugu dhisneed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dowladda Qatar oo maalgelinaysa mashruucan, isagoo sheegay in dhismaha wasaaradda uu muhiim u yahay barnaamijka xukuumadda shacabka Soomaaliyeedna uu ugu baaqay inay qayb ka qaataan dib u dhiskaasi. Halkan waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, wasaaraddan gudaheeda gashid markii la dhisay toddobaatameeyadii weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hammiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la arkaa. Mar markii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la-eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta rajay iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahadcelinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahadcelinayaa dhismaha wasaaraddani. Iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yiraahdo, waa geeddi-socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladu waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dhimaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhis ku samaynaysaa xarumihii ku burburay dagaaladii kala duwanaa ee dalka soo maray si loogu guuleysto hanaanka dib u soo celinta iyo dib u nooleynta dhismayaasha dowladda iyo goobaha taariikhiga ah ee dalka. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho.